مدحوين علي قول أو هيران استيد ميا أقوم ستوا محي قدومي كحقين كي بارمان كيرشبا لسراجي كلو مدى المقالة نيروبي وكلية لنا يو تيم كي هيران استيد يصور هذا ميديا لغسو الدادي أو أي وضع قلين سيدا وحو جيران مدحوين موليان شعب كري هيرشبا للاو داقين يدسك الصوماليات أو هيران استيد ما ملكاد وا أقوم ستوا مسيح سراجي أساقا أبريري إنو هيرشبا لك لقيبيو أو هيران استيد أو دي رجليو لما waxa laga sheegay arrin xumaaya xoni qaniini madaxweyne Cali Guul oo siraaji waa wariir jeebka kuugu jira gudoonka baarlamaanka ku dhax fadhiya baarlamaanka Hirshabeelle ku dhax fadhiya shaati gudoomiyuhu wataa waxa weeye Hirshabeelle kala qaybinteedu wada dadkii asagu matalaya hore u soo kala qaybiye wax matalaada kuma haystaan kursiga uu ku fadhiyo Hirshabeelle kuma matalo Hirshabeelle asagu kuma dhalan oo kama soo jeede waxa weeye magac ahaan jeela waayay balse kismaayo kasoo jeeda kismaaya ninka laga soo tuuray matalad qaldan uu ku imaado ba meeshan dawladdi farmaajo ku soo dhax tuurtay Hirshabeelle tijeelaha hiiraan degan ama qurbaha jooga markay ay soo wacaan siraaji kaligiis soo qol ku jira xitaa taleefanka tii qabtay uu leeyahay madaxweyne Cali Guud aan la fadhiya waxa weey hawshaasna aniga xalinaya waana ku guda jira howl hebel iyo shaqo hebel la socota mararka qaar xitaa lacag uu ka qaata sidoo kale to maamulka Hirshabeelle sidaas uu u adeegsadaa dad badan oo waa jira oo waba dhaqan uu leeyahay siraaji ciduhu wuxu qabtana ma jirto bal iska daa dad noon loole neef tijeela leeyeen xitaa biye macabsiin oo ooman biye macabsiin ma dhex tagin wax uu qabtaa ba yaraatay ma jirto kuwii soo wacana been uu ku baabasho taleefankii been uu 24 saac u sheegay shaqo uusan hayn dad uusan la fadhin been uu ku baabasho oo xaqiiqa wasaaradu hiiraan isteed iyo dadkeeda weerar kuma ahan balse wasaaradu madaxweyne Cali Guul oo ay reer Shabeelle waxay tusinaysaa siraaji siraaji waa in meesha uu ka baxaa bataatan ba siraaji si qaldan uu ku soo galay Hirshabeelle waa in qaladkaas la saxaa oo siraaji meesha uu ka yimid lagu celiya cid kale oo bedesha oo Hirshabeelle hiiraan ka soo jeeda oo kursiga ku matasha reer Hirshabeelle tijeelo ku matasha lama weyn dad badan oo mudan ay jooga oo dadkoodana u shaqeeya hadda shaqo fiicanna u hay birina inay u shaqeeyaan diyaar u ah yaqaana deegaanka iyo dhulka iyo sida loo kala degan yahay iyo sida loo dhaqmay wax walba yaqaana siraaji shaqo kuma lahan meeshaan mana yaqaano horana wasaaradu dhowr jeer waa uga hadashay haddana mar kale ku soo celinaysa sideedana waa inuu xilkiisa ku waayaa midan baarlamaanka Hirshabeelle muqaalkan gaarsiiye madaxweyne Cali Guud oo gaarsiiye reer Hirshabeelle oo dhan oo isgaarsiiye wax weeye meeshaan gorgortan waxa laga geli kara maahan Hirshabeelle in la kala qaybiyo maanta jawaabna waxa looga fadhiyaa madaxweyne Cali Guud oo ay gudoonka baarlamaanka waxa muuqata siraaji sawir qaldan inuu maamulka Hirshabeelle ka bixinayo asagoo maamulkii hoggaanka ka tirsan oo gudoonka baarlamaanka gudoomiye ku xigeenkii ah baarlamaanka dhex fadhiya teetal wata hadduuba Hirshabeelle wax weeye hiiraan isteedo inay ka go'day ku baaqday oo la fariistay magaalada Nairobi kula kulmay sawir la yeeshay hadda meesha waa weey dadka Soomaaliyeed waxay u fahmayaan in Hiiraan Isteed maamulka Cali Guud laawe ay aqoonsadeen oo ay Hirshabeelle ka go'day maadaama masuuliyiintii maamulka Hirshabeelle masuul ka mid ah oo gudoonka baarlamaanka ka tirsan oo xubin ka ah siraaji uu la kulmay sawirana la galay daawada muqaalka ilaa dhamaad haddaan la soo gaartay baladuna aragtidaada commentiga ugu la wadaag muqaalkaana si share garay oo la garay haddii aad ku nooshahay Nairobi waxaan idin wadnaa app ka taga sida casriga ah ee Faras moogtaa inaad helayso 200 oo shilinka Kenya isla marka aad la soo dogto app ka Faras lacagtaana waa Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka waxaadna ka dhigan kartaa internet sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles Faras Miles waa dib u dhigma lacag ahaan taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras boqolka Faras Miles waxa u dhigma 100 shilinka Kenya faa'iideyso oo aruurso Faras Miles